gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland Engineer Cali Cabdullaahi Daahir ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka sanadlaha ee banka dhexe iyo ururka sarifleyaasha Somaliland ee wadajir. Shirkan waxaa goob joog ahaa gudoomiyaha ururka sarifleyaasha wadajir iyo xubno ka tirsan ururka oo ka kala socda caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka. ugu horeyn agaasimaha guud ee banka dhexe ee Somaliland Mukhtaar Cabdi Quule ayaa ka hadlay caqabadaha sarifleyaashu bulshada ay kala kulmaan. Muddadan dambe sarifka suuqa waxyaabaha ugu dhibta badnaa ka jiray waxaa ka mid ahaa lacagta isku bedelka dollarka iyo Somaliland shilinka oo isaguna ahaa mid runtii waqtiga marka la eego dollarka dollar inaad hesho oo Somaliland shilin aad sidato wuxuu galay ciriiri, taasna bulshadu iyo banka dhexda aada bay uga muujiyeen runtii warwar fara badan. annagu waxaanu ka leenahay siyaasado iyo nidaamo aanu doonayna inaanu ka samayno, taasi aanay dib ugu dhici lahayn. Maanta shirkan waxaa alxamdulilah ah oon idinku mahad celinayaa inaad ururka wadajir aad fadhidaan goobjoogna aad tihiin, inagu xalinayna khilaafaadka ka jira arrimaha shaqada haddii ay jirto dhinaca sarifka, haddii ay jirto dhinaca wada shaqaynta, haddii ay jirto dhinaca ka hortaga suuqa madow. tusaale ahaan waxaa baryaha runtii u dambeeyey lagu guuleystay in suuqa madow laga hortago oo aan suuq madowbi Soomaaliland aanu ka jirin, laakiin haddii ay dhacdo in lacagta dollarka iyo isku bedelka Soomaaliland iyo dollarka la isku bedelaya, haddii ay dhacdo in lacagta dollarku uu noqdo mid la ugaarsado oo lacagta Soomaalilanta laga saaro lacagta dollarka dhinac sarifka, suuqa madowbi isagaa samaysaya. agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta ee banka dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdullaahi Cali iyo gudoomiyaha ururka sarifleyaasha Barkad Cuufiye iyaguna dhankooda ka hadlay shirkan. dhammaan waxaan maanta halkan u fadhnaa runtii waxa weeye mowduuc aad aada muhiim ah. mowduucaasi waxa weeye inaynu ka wada shaqayno kana tashanno ilaalinta qiimaha shilinkeena Somaliland oo dabcan idinkana idin ah badeecad aad ka shaqaysataan. sidoo kale banka dhexena mas-uuliyadihiisa ay tahay ama mas-uuliyadiisa koowaadba ay tahay in la ilaaliyo qiimihiisa, oo waxaynu naqaanaa bilmatal waddankeena oo kale waa waddan dhaqaalihiisu yahay dollarized ba la yidhaahdaa, waa waddan multiple currencies buu dhaqaalaheennu ku shaqeeya ama lacagayo kala duwan buu ku shaqeeya. marka lacagaha kala duwan uu ku shaqeynayo dhaqaalaheennu, runtii annaga ururkan aanu aasaasnay waxay ka kooban yihiin gobollada Soomaaliland oo dhan, taasoo ay noqoto sarifluhu berigii hore wuxuu samayn jiray inuu waxa la yaalo wuxuu doono uu gelin jiray rayidka, taasina ay noqon jirtay mid banka dhexe iyo dowladda iyo cid walba ay ku dabaqaan. laakiinse intii ururkan aanu samaynay runtii waa laga kaaftoomay. tii waxay noqotay in rayidka banka soo saaro ururka sarifleyaasha Soomaaliland oo toos u qaato, taasu bulshadana uu runtii wada gaarsiiyo. wafdigan runtii ururka sarifleyaasha waxay ka kala yimaadeen gobolka Awdal, gobolka Saaxiil, gobolka Togdheer iyo gobolka Muradjeex. ugu dambeyn gudoomiyaha banka dhexe ee Somaliland Engineer Cali Cabdullaahi Daahir ayaa dhankiisa ka hadlay wax kasta oo wax u dhimaya shilinka Somaliland inay meel adag iska taagayaan. ururka wadajir iyo banka dhexe waxaa ka dhexeeya wada shaqayn joogta oo dhaylaya, waayo waxaynu mas-uul ka nahay shilinka Soomaaliland kor u qaadistiisa, ilaalintiisa iyo howlgelintiisa. marka shilinkuna dee wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaheenni, waa lacagtii qaranka, waa astaantii qaranka, waxa weeye qiimihiisa kolba qiimaha uu yahay ayuunbaa dee dalkeennana dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba iyo qaran ahaanba infact ayaa dee lagu qiyaasi karaa. cid waliba xog bay haysaa, dadana xogaha intaynu isku keenno aynu ururino aynu rogrogno kadibna aynu u bedelno qorshayaal insha allah aynu ku hawlgeli doono sanadka soo socda insha allah iyo inta ka hadhayba sanadkan, waayo inaga tallaabooyinkaynu qaadana waxa weeye qaar inta badan ku dhisan degdeg oo aan ahayn, waayo ilaalinta shilinku wax kastoo caqabad ku ah ama wax kastoo hagardaamo ku ah waxa weeye in si wada jira looga hortago lana dedejiyo. anagu waxaanu ballan qaadana. Xamse Xayid,
ورقلان تافكو سوماليكا سي بي اي تي في هرقيسة. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها